Hazirat Meclisi Selamiye Şabir-i Somaliyet Merkezi çok tembe Hupkasta Yehle Kasta İdi Tayyip Sizde Lug Neyman Tava Hakkına Begale Tehgise Şirin Hiya Afrad Eyi Uqasada Hisbiga Hisbiga Uyid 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 Waxa nasib darra ah in ninkii ugu weynaa ee uu ku soo tabcay 30 sanadood ama 20 sanadood uu jiray xisbiga Ucid inuu meesha ka maqnaaday inuu ninkaasi ku naxay xilkii uu ku soo baxay ee golaha baarlamaanka ninkii loo shaqo qaxay ku soo baxay ninkaasi uu weligiiba shaqayn intii Faisal Awale gacanta ku hayay mooyaane oo uu ku naxay shaqadii uu helay una qaadan waayey yani sidoo ku helay iyo systemka uu wax weyn loo noolaado uu ka lumay habkii sidoo kale ninkaasi wuxuu ahaa nin reer miyiga oo miyiga arkiisa ka soo galay oo Faisal Awraabe soo galay oo Faisal Awraabe qof ka dhigay oo ummada u hor keenay oo taaliimiyay oo tababaray oo taabadan iyo isoo ekeysinta dadka babaray tacab badanna gashay taasoo nasiib darro laakiin isagu uu noqday tan iyo maanta uu soo baxay golaha baarlamaanka uu ku soo baxay uu ku naxay bini-aadamku waa dhowr nooc qaar baa shaqada ku naxaa qaar baa ku aamusa qaar baa hadalka ku barta qaar baa hadalka ku sabix waaya qaar baa qosol ku washa marka isagu wuxuu noqday nin asqaysan wuxuu weeye aad moodid in laga iibiyey qoom kale ama dad kale oo systemkii yacni uu fahmi laayahayba taas wax weeye qofkuna haddaan uu abaal kicirin ama dadnimada aanu ilaalin aanu ilaahay agtiisana aanu waxba ku lahayn oo xasaanta rasuulka saaxiibtinimada iyo ninka wax ku tara abaalkiisu xadiiskii iyo qur-aankaba lagu sheegay marka ninkaasi wax weeye waa nin aad u nasiib daran wax weeye waa nin Faisal Awraabe in kaartiisu dhaqso ugu dhici doonto wax weeye waa nin wax weeye jihadii iyo tijaahiba ka lumay marka qodax wax weeye waa ku naxay shaqada nasiib darro laakiin waqtiga ayaa wax bari doona Faisal Awraabena karaamadiisu way ku dhici doontaa waanu arki doonaa insha allah bismillaahi kariim dadkuna wuu u joogi doonaa qodax iyo Faisal Awraabe iska uu karaamiyo Faisal Awraabe inkaartiisa way arki doonaa insha allah bismillaahi kariim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.